بسم الله الرحمن الرحيم داوديال meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Ariel warkuna wuxuu idin ka imanayaa xarunta guud ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa qodobada ugu waaweyn warkayaga waxaa ka mid ah khilaafkii ka taagnaa golaha wakiilada Soomaaliland ayaa marka ka dambeysay cirka isku sii shareeraya xildhibaanada taabacsan Cabdiraxmaan Talyalle ayaa dacwad u gudbiyay maxkamadda sare waxaana shacabku si weyn uga dhul sugayaan maxkamadaasi iyo waliba go'aanka ay ka soo saarto xildhibaan Cabdiraxmaan Talyalle oo musharaxii gudoominimada kula tartamay Baasha Maxamed Faarax oo waraysi gaar ah siiyay telefishinka Ariel ayaa sharci darro ku tilmaamay safarka gobolada bariga uu ku marayo Baasha Maxamed Faarax mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada ayaa ka hadlay khilaafka caakiran ee ka taagan golahooga isku duwaha wasaaradda dalxiiska ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyay waxyaabihii uu ka qabtay gobolka Awdal ee dhinaca dalxiiska gobolka Sanaagna guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa kala diray shaqaalihii qaybinayay kaarka codbixinta daawadayaal kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban haatan u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan